adigu waan socotaa burcada ugu waaweyn adduunyada inay ku shirayaan sanadka magaalada Indi. Marka adigii ciidanka waxaa qabanlahay idinka idin jirtaa. Waad maqlaysaa, dunida oo dhan burcada ugu waaweyneed waddankeenna ayay shir ku leeyihiin. Anna booliska haddaanna waxaa la doonayaa nimanka burcada in aan gacanta ku soo dhigno. Marka waxaa nagala doonaya dadaal dheri ah. Taliya nimanka kontrabandistayaasha waxay caad u leeyihiin sanad walba inay qabsadaan shir weyn oo ay ku magacaabaan ninka guddoomiyaha u noqon lahaa. sanadka waxay doonayaan nin hinti inay gudoomiyaanmay dooranayan masa nagraj nimay dooranayaan anig ma garanaya, laakiin waxaa fiicnaa lahayd meeshay ku shirayaan hal mar inaan indha saarno. Dhammaan waa baabilan. Waad mahadsantihiin. Satram bliis codkaa ku shubaxday. mudanayaasheena qaaliga ah, waxaan idinkugu bishaaraynayaa anigaa guulaystay Satraw, aniga waa ogaa inaan guulaysanayo. Ha, aniga guulaystay. Sabciya hay, maxaa dhacay? Miliyabintiin ma sabcisin? Waxaan ka xumahay adiga kumaadan guulaysan. Hal vood oo keliya oo kaaga ayaad haysataa. Aniga doorashadan waxaa dadkoo dhan ay ku doorteen ninka la yidhaahdo Mr. Gujral. anigaba xanuunka oo kugu haya adiga anigana wagu haya annagoo dhan dhimashadiis waan ka xunnahay adiga keliya kama xumaan kartid anigaa iri maxaa la dhihi lahaa ninkaas tuugaa dabagal ku samay aniga waa ka naxsanay arrintan maskiinkan ninkiisu han u falay ma aragtid ninkan kow iyo ku jiba u yimid tabii waxaan ku sheegay rabi inaan meeshan lagu dilin maxaa yeelay dhiigga jirkiisa ku yaala fiiri dhulkuna waa nadiif suuragal maaha waa runta ninkan meeshan laguma dilin meel kale ayaa lagu soo dilin ha halow ya waaye annagaa imaanayn
استر. ديفراجن كلي راه ديو ديري ربي اسغا يا كدم بها فدوك بايل اي با با ديفراجي بال جعلها كدحي بين ما لشي غير وريا افكار خرم كل مردم بديت بايل وحو شي اسكتور تنبيب هذيك حد كاع ويا تري تري اني عيلك وحايك كان نحرس الرد صاحبك ربي لو ديلي فضلا تلي وحن كعود سنه امرنا ديو سي ديفراج ان حردي سغلا K7 K7 بوليس اسوكل ها اكيد اوكي كيمادين وارنا تلي قلت ونجو جامور وادوررك تا وياذا dadkiina wasiirada wax xasan loo galmay istaashan sababtoo ah inta suusan lacag ayaan insinay maanta ma kan dhibaato galay may dibadeelisa soomaa way yahay dibkan ku jiro ana iska saarayo idinkana way ino tola marta ma insarkeena waka kribke wariya shinde albaab kadam fur wax alaab muhiim ahna qaad wax harana waana gudda ماشي لو قدري صاحبك قال لي قاها يا رفيع بركوا بركوا معايا طري ها وحكوا يا رجال شالا diyad maqashan digab gacan ku dhigle juuna diyad maqashan wajiga sababta waakana muqalki somba muqalbina tan moye dhaqanki fowa dhaqan wuxuush waan manaxay
dadka ganacsatada ah waxay ku dadaalaan siday ganacsigooda horumar lahayn ayagoo lacag isticmaalaya, laakiin ninkan wuxuu ka ganacsadaa kufsi, dhac iyo boobintaba. Objection xeeraaliye, aniga tal dood ayaan ka qabaa, ma suurtagelayso, waan diiday. Sababtoo ah ninkan haddii ay dhab tahay khatarta laga sheegayo, maxay tahay sababta ilaa iyo maanta ka hor loogu arki waayay maxkamadaha hortooda? Taas ayaan doonaya, maxay tahay taas? Anigaa jawaabteeda ku siinaya. Habar fadhiisa lagdan la fudaan yara, ninkan aan idin tilmaamayo magac, maal iyo awood intaba waa uu leeyahay. Muuqaalkiisa marka dadweynaha arkaan cabsi iyo dirista la soo xirtaan. Adiga waxa doonto waad samayn kartaa, haddii xataa aad u baahato waad caytami kartaa, balse waxaa loo baahan yahay inaad haysatid wax caddayn ah oo qofka bini'aadamka lagu xukumi karo. Taas ayaa loo baahan yahay. Abukaata Bidaar, maanta booliisku caddayn rasmi ayay haystaan. Caddayn bay haystaan waa runta, laakiin dadweynaha hortooda la soo dhigo oday, dhimashada ayada ayaa dadka soo doonata, laakiin in la doonto ma haboona. Taasay ku shii abukaate, dhimashada waxaa ka baqa qofka nool, qofka dhinta muxuu dhimasho ka baqa isagaaba dhintay. Haa Garsoore, ninkan aniga ayuu gacantiisa igu dilay, haddana anigoo mid waxba dhaamin ayaan maxkamadda xaqiiga ka soo doontay. Xaqiiga ayaan ka soo doontay maxkamadda aniga. Waxaan ku dhaarinayaa aniga inaanan wax beeni sheegin wixii runta oo jirna inaan halkan ka sheego. Waxaad rabtaa inaad noo sheegtid? Waxaynaa idii sheega ma rabaa aniga, ee waxaan rabaa waxnaa idi tusiyo sidaan fiiriya. Fiiri eetana fiiri. Dhaawaca foos ayaa jirkaagu geystay gabadhaydi, noo sheeg. Mustaqbalkayga ay sharafteeda labadaba uu ku cayaaray, way kufsaday aniga, nolosheeda wuu baabiyey. Bilaadanku ma tilmaami karo walaalkeena isaga ayaa gacantiisa ku dilay. Mudan xeer ilaaliye, wax walbaba waad u jeedaa way cadiyin. Gabadhay, waxaan ku su'aalayaa ninka la yiraahdo Devraj, markaagii hore ma jeclaad ii sheeg bal? Jecel aniga dunida waxaan u jeclaa walaalkay, walaalkay oo keliyana kuma uusa koobnayn. Wuxuu ahaa hooyaday, aabbahay iyo weliba ninka anigii soo koriyey. Walaalkay wuxuu aniga anigii soo socod baray, gacantiisa ayuu heerkan igu soo gaarsiiyey walaalkay aniga. Intaas inka badanna ninkan ayaan jeclaa aniga. Jecelka ninkan jeclaaday jecel xaddhaaf ayuu ahaa, isagana wuxuu igu jawaabay walaalkay inuu gacantiisa ku dilo. Hadda Garsoore, waad qiyaasi kartaa ninkan inta naceeb aanu qabo? Waa necbahay ninkan, hadda aniga ma jecli. Gabadhayay, jecelkan saan igu taftiraysid ilaa iyo heer sareer mise la gaarteen ii sheeg balaashooniya. Qofkaada abukaate, intan in ka badan ma soo hadli kartid gabadhan? Oo maxaad soo leedahay? Waa amarkayga, waa Devraj amarkiisa. Adiga markaad amarka dhiibaysid yaa isku malaysay? War maanta maxkamaddu wax walba anigaa ka hor caddaynaya, bilaaw ilaa iyo dhammaad. Inta taariikhaan soo marna anigaa maanta sheegaya. लड़की गोरी चट्टी है, तेरी बहना मोटी काली है। तू लड़की गोरी चट्टी है, तेरी बहना मोटी काली है। क्यों बनी न तू दुल्हन मेरी, क्यों बनी तू मेरी साली है। तुम्हारी बड़ी दुश्मन
तूने चमका दी बिंदिया हाय दिल धड़के कोई न देखा तुझसे बढ़के देख देख तुझे हाय दिल धड़के कोई न देखा तुझसे बढ़के तुम सब हो मेरी सखियां ना मुझे दिखाओ अखियां क्यों होती हो बेकाबू करो मियां को अपने काबू करनी है तेरी शादी अरे इस साल ससुराल तो जाने की कर ले तैयारी है दीवानी ये लड़की है दीवानी अरे बनेगी एक दिन अपने राजा की रानी abuu gobolka markaad tagtid is ilaali nafsadaada saas ay dhirata ha walaasha waxay kula dardaarmaysaa qof xuduudda tegaya oo ka dagaalamayo kale ninkan tababar idinimaayo galaya hoobiye laguma ridaa ninkana ka cabsada adiga qoshaaga uu ku guuleysatay xakooda macnaha xakooda abuu adiga meeshaas markii aad tagtid aniga halkan waa ku cidoonaa markaas waxaa rataa markaa cadood inaan guursadmo sababtoo aniga culays ayaan kugu noqday miya waayo abuu haddii aan culays kugu noqday iska jira bay hadalkan markaa moodiladay
mar kale ayuu dhihin waa ku barya hadalkan hadda idhaahdo ogaaw aniga nafsadeena kusay gale war la socotaa aniga farxaddaa wax walbaan samayn karaa adiga farxaddaada ba waa la socotaa hooye aabboo dhinteen adigana waxay leedahay way dhibsad ula jeedadeeda maahan qalbigaaga inaan dhaawac gaarsiiyo waayahay waa ku fahmay waxaad rabtaa telefishin inaad ka shaqayso soomaa saas darteeda amiiday iga ballan qaade afaraatan saacin uu geynaay igana soo celinaay wax dhiba ma arkaay oo ku barya abo ifasax inaan shaqaysto ayaan u baahanay waa ku barya abo adina labadiina isku raadeen aniga maad diidi kari shaqe waxaan maqlay maalmahan inaad ganacsi cusub furi rabtid maxaa ka jira baryahan waxaa laga ganacsadaa sida lacagtii oo kale war ayaa laga ganacsada marka adigu waxaan malaynayaa arrin inaad ka maqashay telefishinka baryahan waxaa suuq leh gabdhaha hindiya aad ayaa loogu baahan yahay waana aragtay wadankeena way buuxan wax ay ku fadhiyaan ma leh carshanta ay iska dhooban yihiin waa soo qabsoo keliya kadibna iibso isi oo balawaay adiga ganacsigan ma furaysid oo sababna sababtoo ah aniga ganacsiga noocana kama helo ganacsigan ka helinna lama qaban karo waa shiish aad iyo aad u wanaagsan runtii maxay taa adiga waxaad kuldaysid mar walba waxaad leedahay waxba lama qaban karo gaasi lama qaban karo waxba lama qaban karo waxaan keeni lama qaban karo shit idhegeys midka ma arkaysaa banuuniga habka godka lagu riduu yaqaanaa laakiin aniga waxaan aqaanaa xabadda sida maskaxda loogu rido bagacuhu taas ayaan aqaanaa aniga dabaal dabaal aw gabdhaha lorenzo gaarigii soo kaxay dhaqsada def aniga waan baxay okay ahoo mayaane gambe anja wadaa adiga nabadeexa meesha maxaad leedahay haydhooda Thank you.
فرج تكرار مركز نولوشي وارتي وات فرح دي سوما بس وات كان حدي محام كل فرح يا وريات دبال ما تهديك عذو بيقى ميت كيس مركز لي كانو كريه فرح دي سكدا فولي بقلبك يا يقبو بي تكرار وحن كون شيقى مقالي لان انك سويوين تحي لو بدينا انا نكون والله كريم صدام مع الموت مدو ايان كو خبانيا هل بري هديات كدر سطو حد قطع نولوشي انا هلير كاقري قايا هذا بالتقنية ذوات خبتها وحن دهنا وان سميها كالي بوتولي صدم مع الموت ودمع صدم مع الموت ويبضنتاي سيوا ذيك صدم دقيقة نوغلك صدم دقيقة ايان عني ذيك كوكال بحينا تبال عيطا ورانيك قبديك وحن الدقالية ذيك الرقة كوكال السعودة ونمك يسكشيكي ادي اتكات ايام مقالي ذو كواريس عد كرنا ويكبعيسا فوقف تكرال المها hooyadood aktooda markay joogaan waxay soo haystaan inay yihiin geesiin halkana laba naag ayaa jooga teeba hooyada ah baad isku halaynaysa hey abkeen maro noo suuna suuga gala yirka adiga maxaa la absanaysaa naag leenahay isu ka idhiino defraj oo international killer ay ayaan ka dunka هيا محسوسة قبلنا نسكت على ذيك الصورة رجع متهت ورسيك لو حماه رجبيت لو مدير خدا والله كويها تكرار رهانت يا ذيك قبلنا وحبا اسم الله تان قبلنا نسوي أنا سرير تان كل ما هل كنا سرير وحبا إيه ما دانتو حتى نقطع سيا سلام أخذ خدا قبلنا aniga kuriday amarkaas aniga bixiyay dheeshiina say dhab ugu muuqatana waxa lagu qasbanaa rabi inuu ku dhaawacmo wiil wanaagsan oo geesi weeyaan sidoo ciidanka uu soo birana horumar ayuu gaaray ciidanka waa dad fiican dadkan mudanaha waa dad fiican aad ay soo dhaweeyeen waajibaadkayga aan gudanayo مدن وحن روا ان مقاله دي لابطه
iska noqdaha gobolkayga. Maxaa yeelay magaaladan ma la joogi karaa? Sabab? Haddii aad shaqeyn, magaalada aad ay u dhib badan tahay nolosheeda. Saas daraaddeed aniga gobolkaygan iskaga laaban lahaa. Wayahay, waad u laaban kartaa gobolkaaga, iska bax. Mudan, adiga uma leenin asaanka ku galay aniga abaalgud inaan ka rabo. Abaalgud ma ka rabo mudan. Laakiin maalintii adiga aan ku badbaadinay shaarka aan watay xabada ku dhacday dhiigga gaaray ninka beerta aan u shaqaynayay wuxuu dhahay waa kaar waa shaatigay. Anigana hadda wax lacaga ma hayo balse waa u gudi lahaa shaatigiisa. Adiga ma ka rabo. Aniga markaan shaqaysto markaasaan u gudaa shaarkiisa. Aniga meel shaqaynaysaa? Shaqo ah. Waa kula shaqaynaa mudan. Anigoo karfinteeda madax aan ku wato aan gurigay ka soo baxay. Waxaan u soo baxay inaan shaqaysto. Waa kula shaqaynaa. Warar cusub oo maanta magaalada inaga soo gaaray waxay soo gudbiyeen laba qolo oo burcada inay isku dhaceen. Labadaas qolo oo burcadkana waxaa kale oo tagraal iyo weliba deef. Labadaas qolo oo burcadka waxay iska dhaawaceen laba nin. Waxaan laga dhaawacay deef. Deef rajma bkacsanba marxaba aawi kooxdaan waa diyaar. Anagu qolqoli maxaan sugeynaa waa soo duubeynaa waa la qasan yahay soo bax. Waafan la yaab leh ninkan anuu ila hadlayaa meel kale wareegaya diyaar. War sheekadan ma sixayso hawartila keena basaan haddii uu dhimayso labadda la waha sheenahan marxaba sheena baaban ka dhigan war baaba maxaa laga dhigaa naga tag waryaan baaba ma ka dhigeena sheenaha siiri mujadahada soo socolaba waraai dhaafiya aniga sheekadan director ay dhiibtay nin cameramanaan ahay adiga qafkaatay maba ku kasaya ninkaan iga qabta ani war adiga maba ku kasaya ani bax meeshaas tagan director ay dhiibtay sawiran lay waa sawira asdhegeysaya lix baryaal jooga war adiga ma ku rabo directorkaan rabaa ani director maxaas adiga qeyrada maxay masa soo qeynaysaan war intaan saa shaqeydii shaqeyday intaa aan shaqeyn horumarkaad gaarteen horumarkaad gaarteen maanta daa markaan shaqeysan anaa horumar gaarina horumarkaan jeneraalkaan gaarsiiyey weli lama gaaro kor baa bixda anugu kor kor xagga sare war soo daji hoos soo bixda hoos soo daji hoos soo daji hoos waa soo daji hoos soo daji waa soo daji hoos anaa uqil war cadma ku haasta directorkaan haasta directorkaan ma ogiye horta iga aqli ha lama talab ninkaas durux dhageysa director yaa markasta waxaa dhima hooya meeshan waxaa la rabaa wax dirita la samey wax dirita kaligiis ma ahayna wax la cunayna lu daraa rabaa barnaamijka wax la cawayn lu daro wax la dhifahay lu dara kadib dadka damaca gala telefishinka dhan afka ay gashahayaan waa cunay war na shib dhaa madi dhaadhaan hataa yaad war dhaadhaan miya war aniga waxaan rabaa devraj in sheena laga soo duuba kadib aan telefishinka soo dayaha anaa kasi ninkaan macnihiis waxaa waaye filin la dhahay international kilari oo devraj dhan sheenihiis lagu soo duuba maya saas ma kawa aniga waxaan rabaa waraysi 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 miykasnow qeyrada nigada aniga kuma shaqayna daa doono shaqadan igu celilmaysa aniga nin mutacalin aan hayo war mutacalim ahaw ama wax kasta ahaw laakiin nacasaa tahay waxaa rabtaa brogram dool inay soo duubtid miya brogram dool miyay keednaysa shaqada haddaad jeer baa hoo qabo waa baxalo ma nabadii warsan yaa baxay hadda yaa baxay shaalaktarkii kaa tagano Yes. लगता उसका टकले बॉडीगार्ड ने फोन उठाया निक फल हमारे एक गवत है उड़ीप ओके अलविदा ये करो हेलो वरिया अब तो शलिब वतन ये उस एक में मरह का हीर है यस अदो वरिया ते हेत का मोगी देवराज उड़ीप आने का तब डिलीफ मंक ये रुफिया मंक मरह ओ चले हो Hello, what different? Oh, hello, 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 hello,
sheegi jilbaha aan ku haysto walaalow macaan inaan kula kulmaan rabo aniga aragtidaan u baahnay waan ku baryaa adiga telefoonkayga waa tashay laakiin sidaad ugu aragtid adday u dhiban tahay iska ilaali abo xujuul bay wax jeesto waa qalay aniga bisal markii aan ku arko waa ku imaanaa hadii aan ku imaado wareysi garam ila noqonaysa adiga adigoo nabad qab hadii aad timaad wareysi waan kula yeelnay aniga muxuu isku malayay ninkan madaxweyne miya mise waa usi markuu dhahay aniga la imaari karo arkiisa muuqaalsi anaa hadduu tagaa ninkan naga tag biin la yahay taleefona lasa hadli jili waa muruq geli waa ujeeda haddii aadi loo hadlaka deefraaj dakiiqa ka badi waa ku inaa aktu kan ma aha kan la qawaa deefagaan waa u tageynaa albaabka hortiisan baabuurka dhigihina markii saddex baabuurkiis iyo baabuurkan yah waa la isku dhifaa kadib usna meeshaas ku burburaa don be careful ya waa soo socdaa mujada dhaqso u baa warka don cabsiyos ama diya kula socdaa ka hor gey ku dhifaa soo gey korka sa isla wadadaasaan ka gelayna meesha kasoo baxaynaano awo qorshahaas qorshi aan keeni laha laakiin waa gelayna inta keentay aniga qorshaa keena soo soco ayay ku weyn war meel laga galaay ma ujeeda intay ka gelayna waa dhuuda umalayna meesha la galay soo socodba intay waay intaa soo socodi ya abbay waa meesha waa umalayna feed kasto adaa xoog leh feed bu dadkan ayaa idin keenay waxaa idinka badbaadeen xabadooda kuwan maxay ogyihiin jinee qabaan kuwan anukaa inka soo watnisay way anaa soo sorya haye kuwan kaxee albaabka banaanka isku tuura iga fogay dadkan waxaana jiidinaya qabaadkiina maxaan dhahnaa warta basaxiirkan maxaa saa naiga rabaa basaxiir basal xawaaji
badane dib ii sheeg maxaa kala dhacay maxaa kala dhacay bacada difraj difraj dambak adna wax xabadiis umkayna radsooyig adna waxaad hesa waa fiicay waraa wax fiican mala bacaawaatay monica iyo awey kana u sheeg dadkan in aniga wasiirka hadiyad uu ii soo dhiibay hadiyaddaas waa weliba hadiyad khaali ah aniga waxaan magac la seeba waay deefta ayaa kuu soo dhiibay yaa deefta hadda ma ii soo dhiibay war deefta aniga hadiyuba hadiyad uu ii soo dhiibay cabsi oo iga cabsanaya darteed ayaa uu soo dhiibay maanta wixii ka dambeeyaan anigu waxaan ahay ninka uu taliya magaaladan tuugi weyn ee magaalada waa aniga international kilari ayaan ahay magaaladan aniga gacanteeda ayaa ku jirtaa ma fahamteen sababta uu u cabsaday hadiyad ayuu ii soo dhiibay maya cabsi maaha ee ninkaas wuxuu rabaa si cadowtinimada dhexdeena ka jirta u baaba'do maya maya anaa ku sheegaa tahniyaan ku wadaa tiiray dhaafiya ku soo tiigsiirka sida waa runta ninkaas cabsi maaha wuxuu rabaa ay qofkan laaba qofka adiga geed ka tag aniga waxaan ahay sekretaariyiisa khaaska ah monica ayaan ahay monica adiga waxay ila tahay waadaan faisaab adiga war aniga deefta kamermaankiisa khaaskan ah inaan ku duwali keenaha markii lu soo dhiib waa ku duwaadmalay duaidhigaas adiga hadda ma waan balyeynays miya saaxiibka isbaadiyadu kuu soo dhiibaye waan ku qasbanahay waan balaynaa hay ka duug dhaqso devrag runtii hadiyadda aad isoo gaasisay waad ku maasan tahay anigana hadiyad taa la mid ah oo macmacaanaha ayaan ku soo gudbiyey runtii saaxiibba ayaan aha jeen aan sagaalna muxma haddana maadaama adiga hadda saaxiibtinimadii aad doorbiday waan ku faraxsanahay haali ayaan ka ahay waana ka gudoomay hadiyaddii maadsani devrag batroonigiina macmacaanka u soo dhibay waa macmacaankii tacsiis la cuni lahaa anaa badhahooyaa beenma adiga saas maxaa uleheysaa ninkaas aadiyu adigu ku ammaana adna tacsidiisaad ka hadlaysaa waxaas camal ceeb waay baxa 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 si camal inta ma anfacay bee unaka hadda inaan kaa dubna rabnaa ha anaga inaan kaa dubna ayaan imaana si aan isaga ugu gudbino oo akhbaartaada isna u fiirsado wuu ku farxayaa anaa ku duwaa waxbaa cabsan si fiican diyaar noqaada waa lagu duulayaadiyaar takraar saaxiibtina miska daaya takraar in cadow laga dhigto xataa miis daahilo ceeb waay saasa dhiin adigaba shaqada aa qabatad waa shaqo faolxun isku mid ayaad tihiin labadiina aniga shaqo xun waan qabtaa balse heer ee dadkii nacan ilaa ay hadda weligay ma gaarin mana gaarayo dowla mastarbon defrag uu cabsaday dumarka ayuu hadiyad igu soo dhiibay aaway bal itusiya hadiyadda uu soo dhiibay aan arke fet yahay kabo waa maxay waxan kaba muxuu igala sodon aniga muhimmada madmar muhimmada kaale masuu ubaaya inaan rido madaxa uu garaaco saas ayuu ubaaya soomaa bastarka soo uu soo dhiibay aniga war hele gabdhow dumar ma aha dumar adaysa maxay yihiin sheeghordaa batroonigiin takraal soo tusa cajaladda takraal hadiyadda keena waan arka aniga taadii soo dhibtay anna middan aan ku wada bal arag ka dharagso ku nunoo sooriyaa dabaal war eeyahu eegu dhalan wiilkayga ayaad jirmo u keenaysaa sida habeenkii oo kale ii sheeg wiilkayga lablabuf waay maxaa yeelay lablabufyaal
asigu foomek ayuu aniga guriga keenay taasna ima qabato weliba waxaaba bomba jabankii maay in la guursado wax kale u saala malaan waa dabal nacseen baa tii waxaad samaysan wariya aniga waxaan sameeyaa haba yaratay ma jirto ciidan ku soo adeegsanaa ma jirto war adiga monica soo igu soo dhibin hadiyad monica waa sekretariga khaaska aniga maahane waa idinka sekretaridiina idink weye maya adiga weye maaha aniga beeba sheegtiral monica adiga sekretari dalmaha anigana sekretari iyo maaha soo soc adoogta waa gacanka soo dhuum war qabta yay baxsan qabta
مدني أنا قرر شيء مرة وحنك اللي يربع وريس وين ما لحقتها ورئيسي ديار موسونا قطي اين اديقا وات ملح عذك تاهي حال مرو قلو انو كورست ملح عذيك ايقا ميلا ينا وسو تقايا بلان واي صبح اديقا البابان اتجرن ايسر صبح بزوح صبح فيري اديقا ترتي ايات رابكا نصو الاحمرتي مركا ما داما انت يقول تمد وحان جعلست بيبتاس انا شاك سوع ابنا كيف يخطع شاهو الاكريه تاس ما مسوع ذا بس شابي بتذا يا معان أبوه أبوك مديت ما يقص أخر ستة خطر واسيكو كنت وكنت لك ورا حتى كامير ذا ديار سان شو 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 الدولة أصل ها جدا صدق تانا فيري لا لقى في شاكل النصي مرحبا ولا هي وخر وطن كريا شيء كل اللي مو وروح لوين شيء لك جرا لك شيء ما يلا حتى نكريا بيا هذه الاثنين روت ويا روب واكنا بيا شيء نروب تلنك حلاش هاي نخسبل ها شو هنو كريا مرحبا تانا تانا ما حوالي لا تجير كل شيء صوت دونه تيجي لك وابن اللي يابنا يبي مسوح هذا كيف استوى هذا كله كده شيء هنو كريا كلي إنا إسكو كل شيء نربتني هذا البرنا قبيا سكر قبيا وكان هذا وحن كويتها جبرت مال ولا بقولي يا هرتين سيفر إذا وحمع ونز وحمع وش صوبت ما حوى إيش شكله جبدان حكان كوارك يقولي يا هرتين يعني هذا جنا كوارك هذا لو مخايدان كشقينا هوري هو مش شقين ديري خد شر ودان وين فهمه وين فهمنا هذا وهلك يا عنقلي كان أطن وكل يومه اللي بديخ ما صار لفت وقت استوى فهمه كوك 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 ماتا هرت رمت هادين كوشين مساكين تام باي سدح ذان باي ودان باي سوح معونسي أطيكو أردت حالعي وريسي هديان كود ديدي راشين معنا اسمع موالان تعديق باهي ماجك ديلي ساه صبح صبح راشين عون أنا قبل قاجة هيسو إنا مري صبح سيستاذ هي جعبا لها راشين عونا مخايد وحيا المنسيوه إبر هو لكن أكون أطالو أنا قنا أكون تشد لاكر يوسفي عني أنا وقانا معنى يقدو بتان كيذنو أما دي هو أدريك بس إيش جلجل مرحب كان كان أنا قدو كاش ذا أنا قاعد جدا رأي جرجل أنا مديد إيش غوه كوخ مسألة جرجل यार मैंने एक सपना देखा सपने में तुझे अपना देखा ओ यार मैंने एक सपना देखा ओके बाय बाय यार मैंने एक सपना देखा सपने में तुझे अपना देखा You're right, completely right. प्यार का जादू दिल पे चलते देखा खुद से बातें खुद को मन करते देखा हटो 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 अरे प्यार की उजली उजली राहें देखी दूर दूर तक फैली तेरी बाहें देखी
मत पूछो मैंने तुझको कितना देखा, सपने में तुझे अपना देखा। हाँ यार मैंने एक सपना देखा, ए यार मैंने एक सपना देखा, सपने में तुझे अपना देखा। आँखों को आँखों से मन लड़ते देखा, नजरों की तितली को मन उड़ते देखा। ओ दिल को दिल से मैंने टकराते देखा, इन बाहों में तुझको मैंने आते देखा। पहले प्यार का पहला पहला सपना देखा, सपने में तुझे अपना देखा। मेरे सपनों में आके मुझे तरसाएगी तू, मेरी नींदें उड़ा के मुझे तड़पाएगी तू, मगर दिल मेरा कहता है कभी तो आएगी तू, मेरी हो जाएगी तू, मेरी हो जाएगी तू। हाँ यार मैंने एक सपना देखा, ओ यार मैंने एक सपना देखा, सपने में तुझे अपना देखा। मैं तुम तीसरे उल्लिया गरो जालाते। हाँ वन जालाते बोले मैं जाल दूँ हल्स मुहानु उस सकते ना कुबेर हदीत मसीसे Maya, waxaad diidmiseen adiga nacas ayaa tahay weliga nacasiyadeed waana ahaan doontaa maxaa dhacay dhe qofmanka jeceshaha hadiyadaa loo geeyaa fiir hadda waa hadiid jecel jecelkiiga ayaa isiiyey yaa ku siiyey defraj ayaa isiiyey defraj ah ha amid horta قفك بالآذك أنت هذا المبارن حمانتيسا إيسا مهانتيسا مكالا ساري كرتك برسين مركات برتك أيضا وقان كرتا ديفرنتو أويل في عان تيدا اللو هم علينا هنا معهن قلبك سوا نظيف ننكس آذي أنا وهلي قفتا ديبون بونيسا مخاين كوينة ديفراج نعم سوقفك لي أذي أن خونو مليد وحنو مرينا جايل كان بنتا يكو اندتري ورد ديفراج هل وجه وكلية وكيسان يدركتي كمنا وجه يوليا كالا نقا وكاسر قل فير فلشن فلشن سيجي عن آخر سواحد كوهين إنسا ديفراج وجهي سنبتها إنو خايها إنو تبيلية ديفراج كانت فاني نسو فيري فلشن آخر سواحد كوهين إنسا إنو كوهين إنسا هوب كدل كينا كتربانك لغو كينو dadka masakin taa kaloo baa biyo defraj ee dalka keeno asigaana ka ganacsado defraj waa mashiid voluntary waa kuwan felisi sadax kuusu kufsiga iyo kuusu gacan ku dhiglinimada defraj waa gacan ku dhigla wuxuu tiri ninkan isbitaalka masakinka cidii say u shaqaysanay nin daada iyo aha dilkas isbitaalka kali lama geysan ee naagtiisana asaga la saaray ilmahan masakinta oo ismaqdadane agoon ayaa laga dhigay maxay ka galabsadeen dambiga ay ka galeen maxay tahay ma u dilay shaq ninka sariifan ne saadigan
maya ninkan dambi nooc uusan geysan malaha anigana hadda waxaan u malaynaa jacaylkiisa inuu kuna talay maana xaqiiqadiisaad ogaanayd ma laga yaaba inaad jeclaato yaa waay qofka hadalkan beenta kuu soo sheegay halkan uma imaan inaad su-aal i weydiisid adiga waxaan u imid su-aasheeda inaad iga jawaabtid iga jawaab yaa waa isbitooraas ninka dilay oo hilibkiisana cadcad u jarjaray oo weliba magaalada ku daadiyay hilibkiisa ila hadalna aniga ayaa dilay isbitooraa adiga bili aadan matid adiga xayawaan ayaa tahay liigii caba weli waxaa tahay dilaanna ayaa ka ganacsado wareys inaad kaga qaadi soo marbta adiga ordarka warka soo qaad anigoogu ninkayga inuu khaldan yahay haddana ma hadli karo sababta oo la fura ee taasina aniga dambi igu jirto wilkayga iska aamuso hooy hadda sidaas tahay adigoo nool isdilno wiil wanaagsan baatay aad baad orsatay wilkayga mustaqbalka waddankan adigoo kale wanaagsan wargaa kalaale adigi maxaad inta ka soo doontay waxaan ka soo doonaa aniga salaata inaa xaqeeda siiyo xaq ah
xaq oo xaal qaado oo ma adiga xaq dhiibay gangasterka magaalada ugu weyn baad tahay xaqan dhiibaad leedahay maxaad xaq dhiibaysaa tuug baad tahay welin lama sheegin tuug dhahay xaqan dhiibaya xaq haddii la dhiibayo annagoo kale ayaa dhiibna warkay ma fahamtay beeb baad sheegaysaa adigoo kale ma dhiibay xaqa wasiir noocaagaas kale intuu jiro xaaraan cunaa oo kuman xunee qarmuunka duleyska soo xadhay darkooda ay ka dambana cablaynayaan kaasi xaqa idinku ma keenaysaan aniga ayaa keenaya inta tuugan oo kale bidaarta xun lagu keenayajuj haddaan qaaqat xumeed oo kula saaran waxaan kuu sheegaya 24 saacadood gudahood haddaad 3 qarmuune ku daba taagaad kusoo xadhayn weydo adigana waan kugu daraya gabigaagaba saldhigana idinku xulxidhaya gurigeen gaas sidaa kugu tuuriya qarmuun iyo wasiir xunaha burcad baad taalaga burcadsadeen akhraan ku diray inakeen walaal maalintaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta aniga ma arki karo qof gabadh kufsanaya askarigaasna sababtan u dil waxay ahayd gabar ayuu kufsaday qofkii gabadh kufsana aniga ma daay waan dilaa ma dhaafo qofka gabdhaha ka ganacsana aniga maa waa takraal
अपना सता चुपके से आ जा नजरों की राहों से दिल में समा जा जाने वफा छाने लगी हाँ मेरी धड़कन भी गाने लगी हाँ मैं दीवाना सा होने लगा तू भी पागल सी होने लगी छू कर तेरे मन को छू कर gudiga hal geeyaa qabtan bye okay bye ciao bye ya salaam baba jacel kale iga ah bye abba bye khatran ku khatran taa diga anan ku taa akhor dheeran u malee baba jacel ku dhaada ka daran yaa maxaa way qabta wa jijil cis ida dhan jalaata amal qoftaan ma jijil cin waxa jilciina ku sheegay ah wa jacel jacel way kasar kasiin sabadaa ayu leey laakin jacelka ah dawo malahan kaaro wiilkii jacaylka siisa haddii aan kaga faallooda waa cudur cudurkaasna qof caafimaad qaba ayuu cudur ku ridaa oo sarir saaraa adeer marka hore jacaylka si khaldan ayuu u fasartay sababtoo ah jacaylku waa qayb ka mid ah nolosha laakiin adiga nolol ku maahan wiilkii geeri ayuu ku tahay waxaa loo baahan yahay shaqadaada ama jacaylka mid ku ekaato adiga haddii kaliba la kulmaysaa adeer adiga meel cidla ayaad ka fikiraysaa aniga waxaan kuu ballan qaadayaa jacaylkayga iyo shaqadeeda inaan kala saaraayo marnaba ays arkayn waa ballan taas hallo waa kuma subax wareersan takraal yaa waaye takraal aniga miyaa qorsatay indhaha kala furay hortaada fiiri war sakhradii ayga badatay indhiga waxma arkaan aniga qolkaaga ayaan soo galay adigoo gabdha kula jiifa misena haddana sawir ayaan kaa qaatay isla sawirkaasna hortaada ayaan suray adigana waad garan weyday xilligan suray iyo xilligan sawirkaa qaatay tikraal beertaada hostiis shay kale ayaan ku geliyey karaadida shay maxaad samaynaysaa sugbal ab waa isku sheexno ay adiga si taayaq wanalo jilaa mishan ismiya sanda adiga hay waan ku maraday u kaaday tikraal meeshi waa ticket train maanta shan saac iyo badan halkan tariin ayaa ka baxa wuxuuna tagayaa dili adigana tariinkaas ayaad raacaysaa wuxuuna ku geenayaa dili takraal soddonkii maalmood ee muddada ahaa aan ku qabtay wuu dhammaaday marka adiga maanta waad baxaysaa dili ayaad tegaysaa waad garatino nikolaa ballan waxaa ahay adiga inaan dili kugu dhigo dabbaa nina sina iyo ana ballan waxaa igu ah defraj tikitkiisa inaanu jarno buu jira aniga ayaa kuu sheegay sababtoo ah sirtoo dhan wuxuu ku jirto waa gacantayda marka aniga wax walba ku waaye aroo mudan telefoon devraj haddii aad dabaal taqaano wuxuu kugu sugayaa badda korkeeda iskuna day inaad badbaadisid gacalaysadaada waan xoogaya ha isku dayin kaliga mooye cid kalena kusoo dhacda waa degniin badda ayaan kugu sugaya
جرا ديف باي ما ده ديف فوق بريان نبدأ دي ما شاء الله يقول لا بحبك عبسان أنا ببينا في لغيس مدة واحد بدباتي لكن ما انت واحد كو شيئا اضيقيك على السنة غبا هنا دون تقر كذا حولينا ايكو كأيس لوليدا لذين اركي ما يدبتا بأدونك امجو غيسان تكيت كان صجرتي ورغوان كو تلا جيا ما حد ديني ساديف اضيقي كاليغا هايز بدبالي صاحب تالنا بدبالي لوليدا با واي المشاحي صلح انيغا انترناشنال كلاري وانيغا लुटया गया जिंग लक लक जिंग लक लक जिंग लक लक जिंग
लड़गई लड़गई आंख ये लड़गई तेरे रूप की मस्ती चढ़ गई। तू चाहे तो होश उड़ा दे सूली पे तू मुझे चढ़ा दे कुछ भी कर ले यार के दिल मेरा लुटिया गया लुटिया गया लुटिया गया मेरे यार दिल मेरा लुटिया गया लुटिया गया लुटिया गया मेरे यार दिल मेरा लुटिया गया। पहली बार मेरा मन भटका देख तुझको लड़का है झटका मैंने सोचा मिल गया मौका जुड़ गया मेरे प्यार का टाका दिल भर भी मैं हार दिल मेरा लुटिया गया लुटिया गया मेरे यार दिल मेरा लुटिया गया लुटिया गया मेरे यार दिल मेरा लुटिया गया। फिर आगे हुआ क्या यार एक दुनी दुनी से दो दुनी चार बस फिर आगे हुआ क्या यार की दसिए अखां जब लड़िया प्यार दिया लगिया हथकड़िया तूने कर दिया मुझे दीवाना अब तू मुझसे दूर न जाना छिड़ गए दिल के तार के दिल मेरा लुटिया गया लुटिया गया लुटिया गया मेरे यार दिल मेरा लुटिया गया लुटिया गया लुटिया गया मेरे यार दिल मेरा लुटिया गया। आग लगी शोला एक भड़का उस पे तूने पानी छिड़का तूने किया है कैसा जादू हो गया मेरा दिल बेकाबू कर ले आखी चार के दिल मेरा लुटिया गया लुटिया गया मेरे यार दिल मेरा लुटिया गया लुटिया गया लुटिया गया मेरे यार दिल मेरा लुटिया गया लुटिया गया लुटिया गया मेरे यार दिल मेरा लुटिया गया। Defraj, ani ko walal kay, hoyo, iya abo, enta besa gaya. Firi, walal kay ani ka, moral buhay di jira adi gurso. Lakin ani wak kadi di jira, wahan jala isa gaya ina ano jogo. Lakin hada, hada besa kada ba, marku yung mga ani ka lahalay, arin taros kena ka lahalay. Hay, ako jira walal kay. Walaalkay toobar ayuu aad gal kale ha walaalkaaga been ku sheegay toobar ka jeesid ma jiro gurigay ayuu jooga ya hatan sudriya waa ku bari walaalo walaalkay adinin ma yar ma yaani gaadir kale ayaa balan qaado waxana dhahay shaqadii ii jicilkay waan ka qarinayaa laga ma yaabo in isarkan aniga balan tuu ufiya balantaas ayaan ku taaganaa idi kiso adeerka balantaad ka qaado wal xusuusta balse aniga balantaad ii qaado xaqiiqo kulan oo dhisha aqbal aniga walaalkay ayaa iyo ayaa baad wax garana jacaylkay kuma cafinay ku tala gal naanaga idin isbaay baay walaalka marna haduu yahay walaal marna waalid ku yahay waxaad ogaataa aniga waalid iyo walaal waxa ay shaqadeeyay haddii aan ku guursanayna waa inaad ilowdaa walaalka gurigiisana mar kale ma imaanaysid waaya walaal macaana waan ilowdaa walaalkay waan ilowdaa balse hal balan iga qaad walaalkay inaadan wax dhib gaarsiinin waan ku baryaa balantaas iga qaad walaalkay gacanta siiyay ku jirtaa
هبو إيجي يا لبلش كل إنه قيام مايو عنك ونسك دانا يا هديك ليس وحد توجعتا محانو جانا من أنت توجعنا والله كار مايا هيلين واقو بريا هيلين محيط ما والله كي أجدين أنا جا مركز كتير واقصة على رئيس كان صورة وحن أقول أقول راعي كتبني I'm sorry. لقيا يا هذا كان إنه يلا وكبر يا ها هديك له وانت لي يعني ها أبوه أفهم تاني ولا أبوه تتكلم معك شو داعي لي يا هذا تتكلم معايا أروي هلا أنا والله هذا هو متفرد ولي أبو راس فراك قال كعمر حارتها أمس ناس بتاعي ولي أبو كبر أبو راس فراك قال كعمر حارة ويكون تيجي تيجي لا كفاية تسوي بندى تبغى تفرك بدنا وكل الله هذا ورش كان كذا لكن شيء عندي ذو قاعد إسكن سيب صوت أولياء مالك اللي بدينا نسكيه ريس قاعد ترى كان تيجي هذه قدرنا حد هذا سلفت يعني هذه قدرنا كل يوم أولياء هو يتابع قبلها حدا بنت الشيء جاي حد قلنا سادق أبوي اوكي ولا شيء لحد كذا يوك يلا بر ير ام لوح ما كان فرا وجهي ها ما تنيا انا حد كنت سايق فيري برتان والله شو مخر غرب ما تها برتان سلام سلام برتان انا لي حتى امرك بس واشتري واحدة باس ومشي ترى غوشي عجل ده مش ترى غوشي يا ولا سفرك غاد ما يا بوي هاي اسكتي وحسرني افكارك بحان وقول بانك كيس هذا شيئين سوى البعض ابو قرا ابو ويحكو دعي الله ويحكو دعي وحبا شيئين بلا نيك خادنا هذا شيئين وبلا وي اي وي نيك وحبا وشيئين بس شيئين لكن يا من وحبا وشيئين وحبا كامل قلنا امكس وحبا قارك رفاق وحبا سانيا شعلك سانميا سانميا بنات سانميا سانميا سند بسانميا سانميا شعلك سانميا سانميا بنات سانميا البضلة أيو حركة ولا قولة سيدة نعسل ولا يسيدة قولة ولا ونسيت يا لا ونسيت
dhammaan cadeyn iyo markhaati markii maxkamadda la hor keenay waxaa caddaatay ninka la yidhaahdo Dafraaj in uu yahay nin dembile ah oo dembigan uu ku cad yahay marka maxkamadda sharafta waxay ku xukumaysaa dil dilkaasna wuxuu yahay daldalaad maxkamaddana dib ugama noqonayso go'aanka ay gaartay سلام ابو كرات ابو كرات سلام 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 احنا غير اراده لبري ابو كرات اخبار في عنك وهاي وقت في عنك بتمتنك وسناح سير وكي يا خير وينك بتدوسنا ورني هنيك سد عبل ايا سونا شدي ساكن بقس خير وفي عنك وحصلم بمحكا يضرر متخانا ورطا دكتور يا ماي قاشان أنا قمت دون عيدنا الله كلهم أفوكاتانا أرد قريشك مايا لك والله كلهم قرتا مايا قاسطن خفص ما دون عيدنا الله كلهم ما دون عيد واقفك تشعلك نفتك القوي لكن ما نقصنا هاي إن ويل أنا دلنا أن وارد لنا أكرن وحا وارد لنا أكرا ملك هو يدي سابي سيدلان أنا يقول لي حال ريو أيان كل يجري ليدا سينا يفلسو أيان كاوتنيا مركان جلدو إن أدك عن هذا يودا ويسو يا مركان بنتو إن أدك عن هذا أدي أودوكتو ريو دينا وأنت سكري يا إسمي ملكي لكلوب
كيري بدي فرات ميلا أرب وحن كوري ميلاي مانت أي إرمي أبو لكن وحن ودينا ويلكي انتان الأن محد إيو مغاليد عنيقا لأنت هذا إنان نوغاكني سوموغي الدنيا دي انتان كون لارو وحن كوري يجري مانت أيان هلي لأنتي ويلكي وحن كوري دينا انتان سانا ميشان نجي في حقه جبتا عديقا أبو أذيك أمام مغرين ما أنت أيان سر حاله ويلكيك لبتيس أن أولي من أيها عليك ما يا أبو هاي قتلك دوني ذا هاي وعلنا نوقف بريا لكن سو أذيك محكمة دمرك لجوكي مع سميس دمي بالآذان الهين مع الدوش أسير سرتي ويلك أسكري قول ما ديش عديك وليش أسن أنت كو عبتي دمي بالآذان الهين أيها الدوش أسكري سرتي وحصر المحاة سميس عديك خلط ايه سميسي لو مبانين وحاسوكال افقات وحور بيع الدهي وحور بنا ابي امركي سيكون عين ابي امركي سنو مجيبين كراني ايه دان كيه هاتي ايه خلط كرس كالين انا كديار وحانوه خلط كرس ايه كالين خابتس انا ماني مرو وانا مريا لكن خلط كرس دي ايه دان كاك ايه سبقين نويلكي معناها ابي ويلكي الدقال هل نغضى مدريد اما مدالك وحاك عيانات رن اهانتي ناقي ومسؤول مرنا وهويو مرنا وورال مرنا تبكي اي شدو مدوريكيس دم ماهان وحان الوبة هاي هاي إلا اسكي الالي ناقا قاركوب تاسا يانكا واني ويلكي ويلكي ما ما يهور اي وحيتري ناك سرت هذا اللي مثل قارو أنا كان واحد عم يسنا ويلكي شرقون كأنا هذا جن هذا قالوا شرقون ها ويلكي هذا كان الحرق درتيس أيه وحول به أتس مسكا كيان صح حرق درتيس أيه وحول به أتس مسكا كيان صح كتك ما جرى على نصر ما شو قصة على عيون ورغبت منك قارو يودي قرر حسن وانا بري هاي بسي اذير اسكسيد هاي نيكان سيكان اغطو ملكي محاك ودعي اذير باية انيك ما خياني كارو بلا ايانك خالد الله رمان شخص الله خياني ساتي اغط باير خياني كارو اذير القبرية وليقى امر كالا واير جيري هل كامر عسي اي اقول الله القبرية اذير واحد دون تنقو سلمينا اذير قفكان هاتي اقول انتو واحد دون قاتا باير انا اسدلسو اذير القبرية اذير ما انت انت سوكلي ايانكا عدسنا اذر وكبريا قفكان نفتيس نفتيس انكا بريا اذر وكبريا قفكان نفتيس انكا بريا اذر ديلا اذر وكبريا عدسك ايقي فل اذر وكبريا حميدكي اسكن اسأفكي اسأفكي سيكان وغط مو سيكان وغط موالا تايوكي قبرنا جعلك ايانك وارا عذيك سي ترجلي حمو تايسويلكي نيكان لعب في مايو وإلا الدلاء تاسنا وقعنا ريع انقاري هل الدلو نحس بس انك الدلاء ما يا هل الدلين السيدة يا هل الدلين روح عمرك ايها تابعت عمرك شوي ويلكي وحفي عن ايات ميسي سبيل كسيدي سبا مر هدي او دقوه بصلاها ايو اياك موابتن رن انت ويلكي ما انت اني واحد سين فعل انا واد كيسكين فعل كاسو امر اني انبهي ايا عيدنك ما انت تجبين ايا وحي قاتين أمر عليك أبسي ما أنت لو حواجه بقى دولي دعينا نخصينا لن أعليك ديكيك أنت ديو أذر ما سمعنسا ما سمعنسا أذر سكتا وقفر يا ما يسيدين أذر وكبرانك عندي سيدين ويدا وقفر يا عندي سيدين وكبرانك سيدين أطار سيدين كالي سجوف بينا ديكيك أطار داوي
سبق علي لما دقتي انا هدي عندنا الذي نبني مثل كودي قلت لك لكن وحا يقرا حضراتي ان ان كسل قارو سياسه ادم ستي المدينه طيب راشي سيدي كنت لكرتا هذا القوابين أذر هل مريد لهذا كي يقوابين ويركي بين واحد شيء قفك بين تعاديست لكن أنا قل بين ما شيء وحول بماش أسكرت عنا وهذا أنا قل أنكو شيء وأنب هذا الكي قل بين ما هو الكي بين تنوح شيء قف الدنيا رجك لكن أنا قل الدنيا رجك مليه محكمة ده محكمة تقول كي يسوع ستي الدنيا مان واتي أقرب أنا كنا أول بومان تقول الله يبين ما هن واتب لكن أنا يبين أن بيهم كشيء يقول كي أدر وأنا كنا خوف كشيء بخبين الله دقيت أنا كنا ما نتعرف يا أدر قبل داس جعل كبين تيجوا برتي وأنا أدر نشيت هذا أم بدلا صوبت أنا نشيت أي بدشي لكن أنا يبين أن أعرف قبل دا أدر قبل دا كأنت لو أنا جويا way gabadha gacanta oo qaranta isku bedeshay mid adigna lagu dhaawacay adeer aniga waligaa kama qayb galin farxadda hooliga meesh ay dadka ugu qabaystaan rajiga aniga waxaan ugu qabaysanaa sida sharaxan dhowr mar ayaa timid laakiin wajigi sawra iyo wajigi maanta waa uu kala gidsan yahay maxay la gurigan maanta waa guri lagu tala galay in naag inay isku gursadaan sargal bay leh martin kale waxaan kugu tala galay arag qul isbishaara ayaan waxaan kugu tala galay dr fiir qaldan bayan maxaa kugu dhacay bayan kale uma yaamid gabar lusan guri ma dhisi karto waxaa laga yaabaa gurigan mustaqbalkiisa iyo farxaddiisaba inaan aniga gooyo maya mid aniga farxad ma dhisan karo idhegeys wax walba waxa kamuunsan jacaylka jacaylkeena tixgeli amid aniga dalyar ayaan u baahnay waan ku baryaa eliborg ii gey eliborg ii gey aniga dalyar ayaan rabaa inaan aado baayal haddii aad ka dhamayso go'ankaada inaad gurigan ka guurto anna waxaad ogaataa adduunyada dhannan ka guuraaya maya sidaas dhin amiita xoogaa yar oo fursadiisii aan keligay ugu fikiro oo ku baryaa go'aankan kasoo tashanaa waxaan odhan devraj ayaa ka dambeeya ninkaas waa nin aa dhalay ah war xabsiga asigoo ku jira ayuu wax walbaba samaynaya dad ayuu adeegsanaya waxaasoo dhan muxuu samaynaya ma garanay wuxuu u samaynayaa wuxuu doonayaa adiga inaadna maxkamadda horteeda aadna markhaati aadna ku furin aniga markhaati waan ku furaayaa waa igu ballan taas si walba ha noqoto waa in dilta ogashaa lagu xukumaa ninkaas tali aniga waxaa la haboon gabadhan ammaankeeda in la sugo taas ayaa la wanaagsan waa run ammaankeeda waa la sugayaa si adagaana loo sugayaa weliba cid kale kuma kalsooni adiga ayaan kugu kalsoonaa ammaankeeda sugaya ma fahamtaa adalku weliba maxkamadda inta laga gaaraya waxaan rabaa in ammaankeeda aad sugtid oo meel magaalada ka baxsan aad gabadhan aad ku haysid maskaxdeeda sidii u degto intaad meeshaas joogtaan ciidama ammaankeena sugana aniga ayaa hadda madaxda kala hadlaya sisa noqoto waaba sidamaterkeeda
هوش ما حبل غياب رأني إن قارو إلا هر هر إزو زارع نقض ayaan ugu soo fikiray waliba waraaqada fasaxa miiska dushiisa ayaan ugu soo tagay maskaxdaydu deganna waan ka soo fikiray waaye arintan ma ku faraxsantahay adiga farxad ma ku qabtaa waxaan farxayaa markii aad soo qabatid dembilaha rasmiga ah oo saldhigga hortiisa aad iigu keentid markaas ayaa farxayaa run ahaantii markii arintaas ay dhacdana way burcadahay oo dhan oo wadankeena qasi jiray oo dhamaanaya أخبار عصب أنه سوغرتي وحي الشيقيسة دنبيل الدفرج إنه كبه صديق قعنطة بوليسكا إسرال قاشان لدي قعنطة كوي كيس كيسنا وهو سعسي مقالة غدران بوليسك وحي كرادنيا دنبيل الدفرج دي عربتانا ويني نصو شكتا بوليسكا This is your home. Wish you all the best. Call me whatever you need. Thank you very much. You're welcome. Bad, bad, my son. Thanks a lot. Give me auntie or my son. Here you come. Bye, I'll go to my son. And I'll go to my son. I'll go to my son. I'll go to my son. हल्का हल्का दर्द है दर्द ये बेदर्द है चल गया है प्यार का जानू मेरी तू तू ही तू अंधेरों के साए मोहब्बत के उतने दिए जगमगाए हाँ घनेरे थे जितने अंधेरों के साए मोहब्बत के उतने दिए जगमगाए हल्का हल्का दर्द है दर्द ये बेदर्द है चल गया है प्यार का जादू हाँ मैं
तुझको मैं अपनी आंखों में बसा लूंगा तुझको हाँ वफाओं ने तेरी संभाला है मुझको मैं अपनी आंखों में बसा लूंगा तुझको हल्का दर्द है दर्द ये बेदर्द है चल गया है प्यार का जादू waran naga soo gaaray maanta magaalada waxay sheegayaan burcadka weyn ee la yiraahdo Defrag oo dirtoogisha ku xukunaa inuu ka soo fakaday saldhiga ciidanka ajdani ma traashin kii diyaarisid waqtigu waa dhamaaday waa ku sidii hello hey gaashal tuk waan kula soconaa Defrag sidismadiis adiga ayaa ka dambeeyay ma wulib airport inuu ku dhaaf adiga ayaa sabab u ah magar waa dadab darantaa baan kuuri ha wasaq iyo waran ugu wasaq mid tasan waxa aadan u ah hadda wuxuu la jifaa qolkaaga jifka ha waruntay adiga yar taa horti isha guriya laaluu shayad qaadatay waan kula soconaa dambi ha mudan hadalkaagu waxa ka soo qaadaa nin waalan oo ila hadlaya gaashal ya qof kula hadlaa inta sabama faraax ka qaad faraax ka qaad shan daqiiqo kadib ciidamada waxay telefoon u dirayaan saldhigga booliska waxayna dhahayaan hadal aad adigu wadahay ciidamada booliska markay halka yimaadaan waxay arkayaan anigoo sii cararaya hadalkii waxaan ka fahantay adiga markaas kadib ciidamada booliska waxay fahmayaan qofka telefoonka soo diray hadalkiisana run ahaa nafsi cabbaata saagan aad u wanaagsan hay whisky may soo daayaan baan waan kan hortanay u fikrad aad ku fikiriisid waa fikrad aad u wanaagsan laakiin maash waxa taala nin askari oo daacada hadii fikradahan oo kale oo ku kooban fool xumo ugu weyn ma jirto adigana waxaad doonaysaa anigu askari daacada inaad laaluush ku taadsiidid kadibna xabsiga lay geeyo maashaan aan kuuro Mr. Devra, ani wa askari daacada intan daacad madayd aan iibsanaa ahsan waxa dibbi aanan lahayn intan dusha iska saaro inaan xabsi kugu galo ayaa laga qaataa anigu wali arrintaas ma kugu soo qaadin ana socdaa laakiin ani dhaqsi waan fahmo dubayl inaan kugu sheeg meeshuu joogaa doonaysa shan daqiiqo ayaad haysataa waa runtaa shan daqiiqo ayaan haystaa laakiin anigoo dubayl meeshuu jiro ayaan ana kugu sheegayna ka waran wax walbaad keentidna diyaar ayaan u ahay haddana waxaad haysoo daa askari kulankeena aad baan ugu farxay hadda ayaad ka xumaanaysaa waxba su'aal aniga hadii aan doono waqtigan la joogo ayaa ku dili karaa ma fuuq balse kuma dilay sababtoo ah dalkeena hooyo wuxuu u baahan yahay askari adigoo kale oo daacada aniga si kastaan u xumaado laakiin si dalkeena hooyo askari adigoo kale oo daacada inaan ka dib lagama yaabo aniga waxay u ballanaa 429 gudaheeda isbitaalaha socon ee payal inaan gacanteeda ku soo geliyo haye adigana raashin siin kan Thank you.
دفا ورسي على الصخاضة دفا ورسي على الصخاضة دفا ورسي على الصخاضة نوريري سواك لكن أنا ندبي بعوها ورعم وحمد لله ابننا يا مديو دت مت مذن وأنا والله قلت مذن قعدت إنت هو نلوحين ما حاول من قلت عملنا صقلنا يا عدتنا ومخلونا ورنا جشيب دورا وحوم عليها دت كان حدود إن أي نود أي روان دت كان إن نود دلنا كتبنا إن نود توجع ورامد الشيب ده من نود توجع روان حاولا نلصير وهم ذا حاولا آه حاولا ما مشان كدوب جرو وحلي مشيسا انت جوكتا عمي مكو جاذب لنعي جوكتا لنعان قدارا جوكا عم وحلي هرتي جوكا مؤلوي بس هوري عام صدوم مرحب بسلك هذا مويدري يا جرو فيري مشان انتواي محاربتين دي فاغل الشينا عمي ورام هالك عمو بتهدوي وسط مرحب حاولا دي شيسا عمي عمي جرو انت جوكتا عم ديو انت جوكا عمي متاق انت انت هالك افرو كل قصور دين اوه هاي سعما تلفشن زي تي في اه زي تي في ماها قلت هو تبريد تي ان ها واكنا زي تي في شفت كلها سعما انك مع تلفشن متينة ها تبريد تي ان زي تي في متينة هذي ناقش كم وعوان اسكرباف انك اوكي اسكرباف كالب يدون ما يدون ما دوليو تي ان بي بي سي سي ان ان ام بي سي ماركت ماشان كل وكو كل سين وحا امليها مانتك تي كان اني مرتب حدلين ولا تيلي رو هنوري من الله هاي خطم على قد يروى مدى اصلوا عليهم جيس مرحبا ميدك وجيس هسا قدر وحير قدر بس هل هذا والدك صوت هاي لطاي نقرا لك ور بس غير من كي ونك بحنا قربتين كامل ورا ابو كاتا وجيس عن ما ابو كاتا بس غير مي ورتا بفيري ها كم يا محربتين يا رنتي شير جريد ايا نو بلافنا فريست اسمرتين هل فريست دمان شير جرائدك ما حوائي شير جرائد وحوائي شيرك والشخيخ ذا الباس وصعها لنعان سوف لنعانا دولي تي انجوك تايا اوكي ودام ودام فيري قحو من هلا وانتو لايا ورقحو ماشان مطال قرو دا دان ما تايا سوصع اوكي اوكي دات كان اتوضن في ديسينا قحو كلا اذو قحو انتي جيروس حول الوو عنن اذاب قحو عمل وو عنا انت فيري ولا ليا شيرك ونو بلا بنايا واكن مدن التيف أنا روح على سنة دولة. أنا لا روح على سنة دولة. قفك أنا جي سخط دولة بكي سنة ساتر مية. لكن قفك إيش يا لبلا ماشي كسوجيني روح على سنة يا بقول. تلفون نمبر كي هو. إبر إبر سكارها. لبك ستح. أفشل سبي. قفك تتكسر. هاي سؤال قليل نبيل حقين كيلي مع جلس استوديو على ما ينكيل كرناها ويديبا اوكي ها صحوي والكيلي يا مسلو توقع كدبا واكا قاضي ومكعون كرا فضل ها وحنو بانا هي عجلده حسريا شو وانا هي عميد بانا هي انا وحي راسنا يا دولد واحد ضغير دلبا أنا واحد هذين يا لابد أن قفوت أنا بقى قف كي سوقت الدولة دو حسيني ساعة تنمية بس هلا بنا قفوت قف كي سوقت داري وحسيني بخل مية تلاف النمبر كي يجنوا إبر إبر السقال هل سيد عفر شان سيد تضر قف كي سوقت لابد أن قفوت ماشي بسجوان تلاف قام هاي قبل سوحري أنا بقى مكان بقى Alright, all the best. Gashanle, sudo. One feeling I demand one kusue. Has Martin, sudo. Telephone number, television, click it, so telephone kagma. Ha, fian ayatukarat. Okay, the Adila man list. Hello. Bahafis Kavukat Bidder. Bile Amit Bakoya, lacti the Albatai. Cormel is a lacti. Evan Kagmisinis. Evan Mayo. موبيل كلمبر كيسا يا حسين يا ترتبوا كاري
لعقتنا يكن ماشي وسوينا وكوشي كل الناس وعي بس لمبر كيس في قلبي إيش 905-672-1 up I will be with you وانكو قرت هاي لابا ودا عيا جرتين مدك كوبات دادك عيال سوغين تا عيال الاستعمالها تنلابا دنك دادك الشرف تليح أديك هدى لابا دا سوطو مديت جعيشة هنا تغادي مد اللابا دا وحكو يدين ايه أديك سيدات دراج الحرير ولا يالت دي فلاج عطا إذنكو دولتي أيو بقود تنلابا إذنك الإيري عنكو شاك إن هديات سليلة دراج أرمي سيد أغاتينة بعد أيات خور صغار كويسة طبعا تقول لا أين رمت التلفن كنا داركي ستوعة كوركي من أفرط التلفن أو بار الليلة متنه لي منها حالتي سواء أولا صعودة نكلي لها الدهوراج حتى لمبر والبوع ديقا تقورتي أسيقا واء أولا صعودة نكاد لها دلي سنة واء ويقاننا إسنا وقت قاننا واحد أغاتها إنو منشو جوغو ووتقاي مركة نكاس معهنين واحد أغاقرين كرو فراج تربت هنا ماذا؟ أودتك لعكت أضمي ودا لعكت وانكو ودا إيش شكتك؟ واي فيلي تلفون غلا وانكو دوسي هاي وانكو بورا سودي برانك 3-6-2 أوكي أوكي لا سي كامين ها ها وي مليا وي بتوري مان حديوك عندي هنو سوكلو السيكو عارف ما تخافيني قبل بادي وي He's coming. Where are you going now? I'll read the money. We're ready. Yes, he's coming. Hey, wait, Mr. Daddy. وريا لدي كدافع الحي نكل دفرج ما هيا let's go زيد ده عندي الكلام وريا فوريا قبل أي وقت نكمل الدمك لينا okay let's go حكوت بامرك الشلالي بامرك ومشي إليك أذيك نواتي مدواي حوكت أنيقا
intaas oo dhan waxaan u sameeyey walaalkii qofka dilay inuu inqaabtaas maro ayaan u sameeyey. wax walboo dhacay adigaa ka dambeeyey, laakiinse ilaa ay hadda iimaadaan cadayn walaalkaa dilkiisa inaad adiga ka dambeysay. walaalkii ciidamadaada ayaa dilay, adiga ayaa tiri walaalkay, walaalkay xabadayaa lagu dhuftay, adigaana ka dambeeyey adaankaarba walaalkay. ogaad bayl waxaad keliya u sheegtaa walaalkaa xakid kahesha meydkiisa siduu ahaa markaa helays meydkiisa meed siduu yeeli karaa ii sheeg bal adiga weydiiye. walaalkay isagoo wadnaha xabada ku taala ayaan helay meydkiisa, si xun ayaa loo dilay walaalkay. meydkiisa hadda kama faalan karaa aniga. defraj inuu walaalkii horteeda ku dilay anigoo arkaya ayuu walaalkii horteeda ku dilay ayaan leeyahay aniga. qorshahaasi dhis adiga. sidaa darteed ayaan baxar kuu geliya aniga. laakiinse aniga aamin habeenkaas ciidankayga iyo walaalkaa isma arag. hadalkaaga beentee maxaa cadday inuu ah cadayn waan u hayaa. cadayntana waa indhahay. maxkamadda horteedana waxaan indhahay kor ugu soo qaadi waayo adiga waxaad weysatay walaalkaa inay dileen adeerkay iyo ciidankay. waxaa kaloo cadayn ah aamusnaanteeda, waayo maalinta maxkamadda dhexdeeda hadalkaad ku hadlaysay dhan been ayuu ahaa. anigana hadalkaaga run ayaan ka dhigay, dambi ayaana lahayna dusha ayaan iska saray. anigoo defraja haddii aan dilkaaga rabi lahaa halkaan ma imaadeen mugtee. cadaynka waxaa ah noloshaada. aniga si dharab ayaan kuu jeclaa, haddana waan kuu jeclahay, balse waxa daciifa waa jecelkaaga. hayga tegin. defraj muxuu yahay agshinkaas haddaan aniga sarmayn lahayn waxaad weetaan rafi iyo walaashiis booliisku waxay u geelayeen sir sitaas hadday u geeyaanna dhammaanteen bahar ayaan geli lahayn. markaasna dhammaan waana la soo weerar lahaa waana la qaban lahaa soomaan. haa waa sax, aad baad u saxantay. waxaanu qaldanayn markaa ninkaa u doornay jarmay. haa waad qaldanadeen, dhammaantii waad qaldanadeen. ninkaas markaa dooranaysan looma baahnin. gabar xunoo jeclaada daad ayuu noqday booliskiina waa uleeshiyey. ninkaas khatar ayuu nagu yahay.
وين كوره تقنا دمتين دنا انا وجدت لك سنه كره تقنا هديك هو لوتان يكون ميسي الفرسان ان قفرت لك قبنيا وبلس ان قبنيا انا وحاجه قال نكاس ان ادمه يغبي صحوي وحا بلن وا ان نكاس كان ارك ان اسغ نولي وا بلن وانا سمعني نكاس اوكي اوكي ديفرات انا جاي كينيا هلكن اي كينيا وا بلن هو لا انا بطل ما بان اسغ نول يا دنيا نكاس نولا وي وحا كما قبو زيت انا جاي كينيا اسغ نول هلكن هاي سفي انا نقرتي انا قاعد دري ايش حكي جوجا ايش هيك انت صوت لي छोई मोई सी तितली जैसी एक लड़की है सबसे हटके अरे झटके से दिल ले गई ले गई मेरी जा अरे झटके से दिल ले गई ले गई मेरी जा सैया फिर से कह दे मुझको सैया छैया छैया कर दे सजनी तू पलकों की छैया झटके से दिल ले गई मेरी जा अरे झटके से दिल ले गया मेरी जा सैया सैया तेरे जैसा और न कोई होगा तूने दिल को छीन लिया है तौबा मेरी तौबा छैया छैया प्यार छैया होती है महबूबा तेरी झील से इन आंखों में दिल मेरा ये डूबा ये आंखें अब घर है तेरा सुन ले मेरी जान सैया सैया थाम ले भैया पड़ मैं तेरे पैया बिखरी बिखरी सुबह सुबह की किरणों जैसी सबसे हटके अरे झटके से दिल ले गई मेरी जान झटके से दिल ले गया मेरी जान अरे झटके से दिल ले गई मेरी जान soo baasina adiga ku dhacays isag baylaawe bayl ay taradni saniga wala socod adiga ina adiga tishi waxa soo hadal ayda ay ku shaqtay soomaan wa markii uu dambeeyay isag bayaa adiga kale amid maya yaa amid kan dambe malaan yaa ku yiri waxas isaga ayaa igu yiri dambe mala ha dambe mala nikan ama sadiga ma hadalkay amid نيكو ودم بيل نيكو وابس حيرو وليا بناني هدوه كان هديك وحكاية العسي انو سوى الدم بيل هين برين واحد دوري سمع كمتا برتي دينا تكتر هذا نيكان دبي ملا يسينا ساس انو كوبت بادو اميد ايو دوريا لكن انيك مكيير ايو مكيير ايو نيكان ودم بيل نيكي كعنكو دولا واس بايا اميد اميد ساسي يلا خبير هذا كان هذيك ميان سيدان وادا لوريا هذيك سومتيت سومتيت قمت عيد تراتيت انيك الشعيق
aan been ugu sheegay soo ma tid gabadhii u kaliftay gabadhii uu kaliftay qorshe been inaan tago si ninkan dil toogashaa loogu xukumo daraaddeeda saas u yeelay oo anaga isaga ugu baxa soo ma tid adigamaadbuuxaadinkanta ninkan inaad adu sujeysid oo igu soo rajaysatid anigana anigana mustaqbalkayga waxaa u dhimaatay waxaan nin aan cadaladda si daacad ugu dhaqmaynin oo fal beena diyaariyey kiis beena ayaa kuu diyaariyay aniga maxaa sidaan igu gashay baayaab sidaan maad igu ciqaabta aniga maxay keenay ii sheeg amid waxba iga maad halayn wax dembiyana malida boowe balse waxaa xaqiiqa inaan ninkan si dhaba u jeclaha aniga kama maarmo waa nolosheyda amid haddii aad rabtid inaad xabad igu dhifatid waad igu dhufan kartaa balse waxaad ogaataa rafi anigana ma dilin ciidankaygana ma dilin maya xataa rafdi haddii aad adiga dishay aniga xabad kuguma dhufan karo ma doonayo baayal facadeed inaan hustaaga aniga taas ma awoodo tagraal waa u yimid waxba isdagaalina yaanla boodboodin runtii labadiinu inaad isdagaashaan ma ahan sababtoo ah waxaad tihiin rag raadinaya rafi qofka dila rafi qofka dilana qof kale ma ahan waa aniga rafi aniga ayaa gacantayda ku dilay aniga tagraal miga badbaadis miga badbaadis tagraal waryaa waxaad ku hadlaysaa hadalkii filimada baster adigoo kale waaqana howrya ah aaway gabdhayga oo gala waa kormay aaway aaway soo socda wareeda soo soo
وكوصل هنا الويد نوستون ايم سوري Come on, come on. Hurry up. We're getting late. Jaldi karo. Plane tayar khada. Amit, stack. Amit, Dev wo akeli gi. Garab ayu baaye. Wo ko bariya ibad bari. Dev keli gi sama. Qofka illa arke wa aniga. Yaran teed keli gi ayana. Hatta ni keli gi ayana. Illa aniga arke. Amit. Bay, hadon baaye. Jaal ka Dev wo khat ayan ku darte. Waxay ugu balana. Dev ina ku soo tabadiyo. Waxa laga yaba. أنا جينا سول لها واحد بس ديف وكوص الله من هيك شيء انا فرصتك هين ها يا مهد حمد صاحب وقت كبستي رنتي اديت وما لي ابن انا جاي ولا شغيلي نكن انا جاي ولا شقيا وانا حقي هلا يا ابن ها اميت قف كان ما تخش ها وما لي ابن انا وحن كون كغاري انكو تيلو مركي باير انا دخلنا سو غش ما انت اسا كون كغاري ان انا ديكو تيلو باير الى يراتي دا انا نجي على ادينا واحد سكوت دي سي سهله انا دادي بايل يقول وريك تسمعي يقول عليه شك بايل تردد عليك وهو بوس من كرا بايل تردد انا يقول لي جاي انا ابو صبري يقول لي جاي اكو كوي انا بايل جعل انا غبو بيجي سنا اديك اديك يا توصل غاساري اديك نفتك هذا تكرارنا ما وصل دي للرفي رفيق قف قد لنا قلت فما دوري سريع انا قال لك وش جاي اديك دقيسو رفيق هو حاول بنت سيدتنا أمين أمين دري سيدتنا نوحر نقول عشان نوحر سوح الجراني شيك دفلاج ألبير كيساك صفقت وحن قبت بالي دفلاج وكبري سيوك قبت بالي دفلاج دفلاج وحود هاي حدي ننكا نهادي شد أديرو بايل جعل كذا بايل جعل كذا إيقاه الله وي ما تكون هاي سادي قرية ها وحن قبت دفلاج بايل إنه صحون وجعلي ها صحون وجعلي إيه يسوع إسكتي أميت إسكتي كلمة تاتي هاتي أنا مرت بخصوص إسكتي لاني باير قفان أنا جاي هنا أميت فكر أنا جاي أوكلية يا باير جاي أنا جاي أوكلية مفهم إيسا أميت أميت ما هنا تبغى حكومة ده ها والله شيء والله شيء باير أنا جاي يا جاي قفان أنا جاي هنا ما أعرف فكر إجت يا مس بس أنا أميت أنا قد بستولي بتاعي سامر كان سر الدنيا سينا ولا شيء هذا كورس ها هذيك كوتا جاي سبتها بايل مدوني قفان أنا جاي هنا إنه كورس ده بايل هو أنا جاي جعل كي جاي أنت أصلا أنا جعل هذيك أنا ميت توجا وأميت
intaan aniga noolahay walaashada ma guursanays ma guursanays wana sidir wana Amit, bentan olun. Bentan olun matno şekti. Anik ipayır. Sizin matno kayantı. Sizin matku şekti. Ha. Sizin seyredi kayani. Anik. Hatta alika anku diyor. Vuhan ugadi bayal inanan alfanin. Sizin deredi duhan kışıgıyı. İnat kaladın atan. Bayal halkan anik ayakayın sadi. Vuhu al boğuk asla ayak itili. Ha. Tekrar halkan aniga ayaa ugu yeeray si bayal afkiisa ugu maqasho asigu dhahayad rafi aniga ayaa dilay inaan ku wal bayal ayaan ugu talagalay oo aan idinka odhanid qaso ha sawiye adigana hadii aad doonaysid gacantaada inaad ka badbaadid waa inaad booliska soo dhiibtaa markaas ayaad aniga iga ammaan helaysaa waliba maxkamad dowladeed ka cadaysid inaad rafi gacantaada ku dishay سكرة وكم بتبالي ست مجرتو سيدا صيا أنا جعدي كويل يا ما في إني مذا وكم بقول إسني يا شعل كان أنا جبائر شعلة وحلاقة يا وإنك بدن إنها تزيد جعشة بس شعل كان قبل ويسوع هابين القيانو بايلنا حتى أي حد وقته أديك قيانو لنا تاع ولا كذا أديك أنا دشي ما حكوت نبينا أديك ما كيف كيف تري ما حيد نبينا إيشك أي قادس بايل ما بوجهنا إيشو أنت سنو وين أديك أنا كتير يا Maya sida hayeen war ma fiid adduun koodan aya aniga talkii ugu sugeysa waxaan doonayaa ninkana nool inaan u geeyo adiga maxaad ku walaysaa waxaas waa gabar gabar daraadeed ninkana ka muhiimsan noloshiisa ii tahay in noolaade gabadhan macna ma lahan ninkana ka muhiimsan adiga gabadha diyaaradda dhexdeeda ayaan ku wada guursanayna hal mar ayaa la guurinayaa gabadha aniga iyo adiga ayaa isla guursanayna laakiin iska dhaaf ninkana ayaa noolaad wariya bas منو نانست؟ تبركن جد جزوي تلامو عندم. ما دي منكر نيكاس بن مكو شيغاي اديكا سوي مدين اني ايا كو كينايو محدني لاني وين لاني كلي انا تدغ ما انا اللي وين لاني وهم بتبادو ما يعني كبو صوتي انا بتباديو لكن تكرار عيدك سيادي التكرار وحب بلنا انا نولو كو سيتين تكرار ملو بوجوغو ما دافع مركا رايل لكن اسك صبر باي مع السمية قفل من هنا ملبس بادي كرم باي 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 باغل بنچورو باي پوش میں اپ کیا کرو گی وہاں جا کر سب کچھ تو ختم ہو چکا ہے کم آن ہری لیٹس گو فاسٹ Thank you.
Thank you.
आसाना इंटरव्यू के चक्कर में मत पड़, ले गया देवराज मेरी पायल को भी लेके चला गया। जीजा जी किसको कहती है? अभी तक तो मेरी पत्नी है बेवकूफ। जीजा जी पायल देवराज शादी लुटिया गया। अरे लुटिया गया मैं देवराज लुटिया गया। फिर आगे हुआ क्या यार, एक दुनी दुनी से दो दुनी चार, दस फिर आगे हुआ क्या यार। की दसिए अखां जब लड़िया, प्यार दिया लगिया हथ कड़िया। तूने कर दिया मुझे दीवाना, अब तू मुझसे दूर न जाना। छिड़ गए दिल के तार के, दिल मेरा लुटिया गया, लुटिया गया, लुटिया गया मेरे यार। दिल मेरा लुटिया गया, लुटिया गया, लुटिया गया मेरे यार। दिल मेरा लुटिया गया। आग लगी शोला एक भड़का, उस पे तूने पानी छिड़का। तूने किया है कैसा जादू, हो गया मेरा दिल बेकाबू। कर ले आँखें चार के, दिल मेरा लुटिया गया, लुटिया गया, लुटिया गया मेरे यार। दिल मेरा लुटिया गया, लुटिया गया, लुटिया गया मेरे यार। दिल मेरा लुटिया गया, लुटिया गया, लुटिया गया मेरे यार। दिल मेरा लुटिया गया। Lak lak jing jing lak lak jing jing lak lak jing jing lak lak jing lak lak jing jing lak lak jing jing lak lak jing. Hey hey hey.